السلام حبيب ونعكس بارك الله يا عاو وحبيب فرحلين وحبيب ديمالي وحبيب تاريخيا وحبيب روتي عن آمين إلو مستقبل كينا السياسي حلقة عاد وبدك الرغتين أحسابتي هوريا على هايدين هذه دول ما سنتين هذه دول ما سنتين وحبيب تيبي يقايا نولي دمانتين أدان نهي ديوينا تاقير يا شيدا أروحا وحلقة وحكا عطينا يا موري اتشينا يا بيل غير قارة موري اتشينا يو وحاوري اتشينا يا تاقير يا شيدي غير أوضل أو عد والبالي أو عن عد قارة هاي دمان ديوينا شرفتنا اي مدش اتشوغا هي انترنت داود دون تبا وحنو باقينا إلى يكسر دوادان أو أي لشقيان أو أي كم من نغلان أو أعمال إيا مرق إيا حط إيا عقل إنت ما أي قريان حس بيقى من نمضى إيا وذي جركة شعوب تسومال إلا إيا كل مية هذا نهاي مضرياشي كسو بحاجة حس بيقى أعود oo dhameystiran ee degmada boorama ku metelaya xisbiga uu wad caawo laga bilaabo waxaanu ku abtirsanaynaa anaga oo dhameystiran iyo taageerayaasheediiba xisbiga haakimka talada Soomaaliland haya aan rajaynayno marar badan oo kalena inaanu hanti doono kursiga hadda aan dalka ku hoggaaminayno iyo guud ahaan golayaasha dalka ee soo socdaba waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawo inaan ka mid noqdo xisbi weynaha xisbi xaakimka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliland ee kulmiye anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba cidina aanay iga ololeysan cidina aanay soo xukudeenin cidina aanay xalxanteynin baaqna aan la ii dirin baan anigu go'aansaday halka aan dadkayga iyo deegaankayga danahooga aan wax uga goyn karaa in ay tahay xukuumadda talada haysa iyo xisbi weynaha kulmiye sidaa daraaddeed waxaanu caddaynayaa inaan ka mid ahay xisbi weynaha kulmiye lana shaqayn doono aan difaaci doono siyaasaddiisa aragtidiisa iyo qorshayaasha guud ahaan oo qaranka la rabo annagoo aad iyo aad ugu raali gelinayna dadweynaha iyaga waqtigii dheeraa ay noo fadhiyeen hadalka idinku dheerayn baayo kulamo kale oo xisbiga dib habeyntiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarintiisa aan kaga tashanayno ayaynu abaabuli doonaa isugu iman doonaa waxa aan xisbiga idinku guurinayna caawo keliya idinka qabtirmayna barar badan baan idiin sharaxaynaa idinna dhammaantiin intani maqlaysay ay tadaawan doontaba waxaan doonaynaa inaad noqotaan ambaasadariskii xisbiga kulmiye halka uu maanta joogo meel ka sarreysa gaarsiinay ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay xafladan noo qabsoonto oo ay ugu horreeyaan madaxda heer qaran ee halkayna soo horfadhida waxaan salaan kaliya laabo u dirayaa guddoomiyahaygii hore saaxiibkay injineer Faisal Cali Xuseen oo aan muddo badan xisbigiisa ka mid ahaa oo aan lahay idana guddoomiye waxaan ku kala duwanahay siyaasadda kin dalka iyo dadka iyo qarankaba waynu wada adeegaynaa qofna halkay u joogo unbu uga adeegay waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan runtii salaan diimiye qaayla u diriyaa guud ahaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi oo ugu horreeyay isagu inta nala joogtay inta naga maqanba waxaan leenahay war waynu idinku soo biirnay waxa aad deetay noo ballana waxay tahay barbarkay ka baxdaa oo bakay la qaleen kulmiyo oo muddo badan waddanka ka soo talinay marar badan oo cusubna inaan insha allahu tacaala dhiig cusub aan ku soo darno oo annagana la dareemo isbeddelka caawa aan u nimaadnay inaanu noqonin mid isaga soo biirayaale waxaanu ballan qaadaynaa inaan la dareemi doono oo gobolka isbeddel dhaba aan ka samayn doono wada shaqayn wanaagsan dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantiin.